sida confession wadaadada ku laayay si aad baray day waxa ay haydin dumar ka rag way sameeyeen barigi confession ka si aad baray ugaayay wadaadada laguma layna waxa la fulinay confession ka dawladdu saxiixday 17 ka sano dayac ugu weyn dalkeena iyo qarankeena iyo bulshada inaba haystay leetaal dareeyna waa dhin cashruucda iskhilaafsan Soomaaliya marka waxay sameysatay legal system dastuur bay sameysatay transitional government bay sameysatay marka dambe loo dhibi boorme oo lagu sameeyay judicial system oo sameysatay nidaam qarsoon saddex abuurilaa laakiin legal integration with Somalia shuruucda Soomaaliya ayaa weli ka shaqeysa Soomaaliya waxaan isugu nimid maanta mar labaad inaynu falanqeyno xeerarka isnidiga isku ah inuu isticmaalo ama xeerarka suwan ee tusaale ahaan wadanka laga isticmaalo markay cadaaladda dhinaca cadaaladda iyo xuquuqda aadanaha la eegayo falsaamintay leeyihiin tusaale ahaan xeerarka guud ee dadka aynu ku dhaqano sida common law oo kale ama xeerarka dadku sameysteen customary law ama traditional system kiyo kale oo isna cadaaladda kulle saameyn aad iyo aad u ballaaran markay timaado in cadaaladda la isku maamulo ama maxkamadeena aragto aad iyo aad u xeerkaasi ma qorna oo xir qoran maaha laakiin waa wax la isla fahmay iyo hab loo dhaqmo dadku isla qaateen marka bal saameynta ay ku leedahay cadaaladda marka la eegayo iyo hab sameyn socodka isku xukunka sharciiga sida ay saameynta ugu leedahay iyo yaani inta ay leegtahay waxay keentaa saameyn inta leeg bay nagu keentaa waana case runtii waqtigiisina jooga intana inuu ka balaadhay marka mar labaad mar saddexaad ba oo ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo inaan qayb ka noqdo oo aan doodan runtii ka qayb galana waa ku faraxsanahay dooda biskeedu ma aha dood siyaasi ah laakiin waa dood sharci sidee baan soo afajin karaa article 10 iyo article 5 dastuurka Soomaaliya wuxuu qoray wax kasta oo ka hor imaanaya diinta Islaamka waana aan fort article 10 waxa lagu sheegay xiirka dibadda ma ka hadlayo baaqida caalamiga ah inuu aynu aqbalayno dawladdeena aqbalayso waxa lagu sheegay in dawladda Soomaaliland ay aqbalayso bayaanada ka soo baxay xuquuqda aadamaha waxa kale oo waafaqsan yahay saddexdi convention ee waaweyna ee la saxay adduunka isla gartay waxa ku jira convention kii sida confession wadaadada ku laayay siyaad baray day waxa ay haydin dumar ka rag way sameeyeen barigi confession ka siyaad baray ugaayay wadaadada laguma layna waxa la fulinay confession ka dawladdu saxiixday marka sidee baan isu waafajinaynaa mar article 10 halkan taagan yahay oo sida kugu hoggaaminayo article 5 halkan taagan yahay waxaan kale kugu hoggaaminayaa isna sharciyada islaamka dhibka uu weynayn haystaan wax kale lama aha waa kala xadin laan sida macallin ku sheegay shuruucdii baan kala xadisnay 56kii ilaa maanta 2022 waxa ka soo wareegay 17 sano ee 17 ka sano dayac ugu weyn dalkeena iyo qarankeena iyo bulshada inaba haystay leetaal dareeyna waa dhinaca shuruucda iskhilaafsan